iyagoo wadani dimuqraad buu isagu istaagay oo ah komishinka imika jooga inaanu wada shaqayn la yeelanay in aanu diyaar u ahayn komishinka doorasho inuu komishinkaas doorasho qabto halkaasu taagaya waa mowqif cad. Xisbiga kulmiyana mowqif isna cad buu taagan yahay, waa komishinka waqtigoodu inuu dhammaado, markuu dhammaadana komishinka inuu isugu yimaado. Waqtigoodu wuxuu ku yahay 29 November, 30 November komishin cusub inuu xilka la wareego. Inta ka horeysa 29 November mandate-ku dhexdiisa inay hawlihii gogol xaadka ee doorashada ee kale ayagu sii qabtaan, ama diiwaangelin ha noqoto ama diyaarin agaabyo kale ha noqoto, in iyagu sii qabtaan wixii mandate-kooda dhexdiisa ku jira ee hawle yeelada inay sii qabtaan. Kulmiyaha kaasu taagaya waa cad yahay. Marka labada xisbi iminka waxay isku waafaqsan yihiin komishinkani maadaama waqtiga doorashadu dhacayso mandate-kiisu uu kasoo horreeyo doorashadu ay dambayso, komishin cusub inuu qabto doorashada, isku waafaqsanna. Laakiin waxaanu ku kala duwannahay komishinkani inta waqtigiisa ka dhay hawlihii doorashada ka horreeyay ha sii diyaariyo, ha sii qabto, wadani uu diidan yahay ka, anaguna dankaasaanu diyaarsannahay oo ogol lahay. Xisbiga UCID waa dhab wuu keenay, fikrad wuu noo keenay ka xisbi ahaan ah laba komishin in la sameeyo, komishinkan inuu kala tago. Kelmadda la kala tago muu isticmaalin, weliba la kala diraan filayaan isticmaaleen, oo cid kala diri kartana anigu aanan garanayn iminka sida ayhin ku kala diri karta oo sharciyada ayada awoodda leh. Komishin labaad in la sameeyo bilaha May June meelaha, oo laba komishin iska dhinac shaqeeyaan, arrintaasina meel allaale iyo meel sharciyad kaga taalo iyo sharci sheegaya iyo meel waafajinayo anigu kulli shaqsiyan dee aqoonteeda malihiyo ma garanayo. Waa qodobka labaad ee institutionada dowladda, haddaynu uga qiyaas qaadano madaxweynuhu waqtigiisa bil ka hor baa doorashada la qabtaa, golayaasha wakiilada bil ka hor waqtigooda kuugii baa doorashada la qabtaa. Bisha waxaa loogu talagalay inta doorashooyinkii dhammaanayaan ee natiijooyinkii dhammaanayaan ee maxkamaddii go-aamadii gaadhayso ee dacwooyinkii laga jawaabayo ee dabadna labadii institution xilkii la kala wareegayaan ayaa loogu talagalay. Haddii taa aynu kasoo ka qiyaas qaadano, xisbiga iyagu ama kulmiye wuxuu diyaar u yahay bisha October komishin cusub in la magacaabo, komishinka cusub waa lasoo magacaabo, bishaasina ay noqoto inta la diyaarinayo iyo intii xil wareejintii la diyaarinayo, dabeedna 30 November uu xilka la wareego. Xisbigaygu halkaasu isna taagan yahay, laakiin xal uma aragno, mana suuroobiso, waana adag tahay. Dwalibana garanaysaa laba komishan oo iska dhinac shaqeynayo, 5 iyo 4 iyo 10 qof oo iska dhinac shaqeynaya, ama komishinka horaa dee uu arki doona in culays la saarayo uu sabataaji la aqoontii iyo gacantiisaga waxay ku hayo waana mandate-kiisii, ama isqabsi baa iman doona. Oo laba komishan oo dee ma garanayo haddii la yidhaahdo masalan laba golo wakiiladu 6 bilood marka waqtigu horseeya golo kalo wakiilo cusub la doorto, dabeedna 6 bilood laba golo ha wada jiraan, laba golo degaan ha wada jiraan, laba madaxweyne ha wada jiraan, laba komishan ha wada jiraan. De anu waxaas leh waxuu isku wada mid un bil ka hor waqtiga dhammaadka mandate-kooda in la magacaabo komishan cusub. Kulmiyana mudiidin bishaana lagu diyaariyo komishanka cusubaa iyo dhaartiisii iyo ansixintiisii iyo xil wareegistiisii. Komishinkana maalin aanu dhaafin anaga dhibtaas uma aragno, laakiin komishinka sabab shule iyo may la yidhaahdo komishin kala laydinka dul samaynayaa ma waafaqsan. Inta xisbiyada mucaaradka saraakiishooda qaarkood aanu aragnay oo wadahadallada ku jira ayaa si adiga si iskaaya kaaga cawda oo idhaa inta badan go-aamada xisbiyadu ku heshiiyaan go-aan ka duwan umu cabdikariin xilif keenaayo inta badan isaga caqabada ku ahoo arrimo caynkaas dooda caynkaas maxaad ka jawaabaysaa? Wadu daciifa oo taag daran oo marmarsiya ah. Anugu de xisbiga kulmiyo qof banka ah, guddida wadahadalkana qof banka ah, waxaanu isla qaadano laba xisbi isla qaataan ama saddex xisbi isla qaataan, awood anigu aan ku joojiyana malihi. Marka la doodayo fikrad waan qabayaa, qof waliba fikrad buu qabaa, sida wajiyada inuu kala duwan ba cuqusha inuu kala duwan tahay, fikrad waan qabayaa. Fikraddayda in la qaatay inaan la qaadan bay ka dhaxaysaa. Marka sidee suuragal u tahay wax xisbi isla qaateen anigu intaan diido diidmadaydii inay meelmar noqoto? UCIDna go-aan buu haystaa, wadani go-aan bay haystaa, kulmiyana go-aan waa ogtahay, in adiguna xubnaha kulmiye arrinka wadahadalka ugu jira ayaad ka mid tahay. Xalka sidaad u aragtaa ma in sidan laysku jiitamaa mise waa in xal la keeno? Xalka aad ugu sidaad u aragtaa? Labadeeda xisbi UCID iyo kulmiye madaxweyne waan la kulanay, fikirkan wadani baanu UCID baan ka wada hadlaynay, madaxweynuhuna mowqif ku istaagay.
هدي أيضا سدحين حسب حكسو هشيني أو أيضا كسو هشيني نسيت دور رسالة لوجلي يوحيلين هور تاعن سيد اللغة وهذا هذا اللورد ما يلها سيد الله سيد لوجلي أيضا كسو هشينو واحد كم ذي سنتين أيضا يكينين أنا قد طريقة كلي يفرني وطريقة شرعية وإن مدحونا طريقة لا مفرنا طريقة شرعية بس أفرن سو شرعي من خلاف كرو من تجيبين كرو سيد وتعليين كمية لكرو isaga way halkan wax weeyaa la wax leedahay sharci jibin dastuur jibin haduu intaan ogaan uga bayro oo dad badan la diyaar yahay marka madaxweynuhu waxa aniga waxa kaliya i furanay waa sharciyi waa kubishka si waqtigiisa dhameysto kubish cusubna la keeno doorashadii sa ku qabsanto oo kaliyun ba aniga i furan wax kale isaga u furan ma jiraan hadii aan xisbiyada waxba ku heshiin ama xisbiyada hadii wax ku heshiyaan qolash jira la saashado oo doorashadana shaqo ku leh ama xeerarka noqoto ama shuruuca noqoto lana sahashado aad muddo in la fudaysto oo aad muddo in aan la qiimeynino dawa golaha wakiilada golaha wakiiladu wuxuu ka mid yahay waa dhab iyagiiba diduuniya mashiir iyagiiba la duuniya mashiir laga saaro waa dhab xeerarkii shuruucdii bay gacanta ku hayaan waa dhab wax badan oo doorashada ka mid ah ayaa ku xiran waxaan qabaa anigu wada hadalka inay qayb ka noqdaan wada hadalka ina qayb ka noqdaan oo xalka qayb ka noqdaan laakiin hadii loo qaato dad meel iska farfadhiyo oo wax lagu heshiiyo wax isbii ku heshiiyaan un loo oranayo sida fuliya waxa qabtay inay dad bani aadan oo sharci ku fadhiyo xeer ku fadhiyo oo awood ku fadhiyo oo dastuur ku fadhiya inay yihiin saraakiisha xisbiga mucaaradka ee wadani dhowr jeer ayay hadleen inta jeer ay hadleenba waxay sheegeen guddiga doorashooyinka ee hadda aanay gebi ahaanba ku qanacsanayn sidii ay u galeen doorashadii madaxtooyada oo ay leeyihiin inay wax badan oo saluuga ka qabaan haddii arrin halkaa yahay oo haddana la doonayo in doorashooyinkii dambe la galo oo tii madaxtooyada qaabkay u galeen ay ka cawdeen miyaan ahayn inaad xal kala keentaan ma inaad weli halkii sii taagnaataanba waxaana wararka qaar sheegaya in la leeyahay in xukuumadda amaba xisbigiina kulmiya waxay dhabarka saarayaan guddiga doorashooyinka hadda xisbiga wadanina ka cabanayo arrintan maxaad ka leedahay 2003 doorashadii madaxtooyada dhacday oo dadku markhaati ka wadaa kulmiye 80 cod in lagaga leedo waa la idinkaga helay komishinkii joogay waanu ka cabannay haddana doorashadii ka dambeysa golaha wakiilada komishinku baa qabtay iskumaanaan xidhin maana odhan komishin musuqmaasuq ah maana odhan komishin khaldan baa maana odhan komishin wax khaldan baa dabcan waan aaminsanahay anigu laa imika inuu komishinkaas wax khalday laakiin xisbiga uu dawax wala xisbi hogaamiyeyaale hogaamiyihiis la dhegeystay ahaa ambar qabadiisu hogaamiyihiis ay ku wada xidhin yihiin go-aanba xisbigu qaatay ah saasaynu ku qaadanayna doorashadan lix doorasho wadanka dhacan waan sheegay lixda baan uga joogay waxaan aaminsanahay uu ilaahay la hortegaya doorashadii ugu musuqmaasuqa yarayd ee ugu saxnayd ee xagga wanaagga ugu dhoweyd inay doorashadan ahayd marka lagu daro xataa tii 2010 xisbiga wadani natiijadii kamuu dacwoon maxkamadda uma gudbin sidiisuu ku qaata muddo kadib 3 bilood kadib ayay soo baxday kelmadda ah doorashadii sax may ahayn hadiyad baanu u bixinna cid waliba waxay sheeganaysaa wax ka maqayihi cid ku qanacsan saamiga maanta gobolkaasi leeyahay inuu kii saxaaya ma jirto cid walba waxba ka maqan 6-6 marka laga yimaadana intii ka dambeysa o dadku dee uu dhalanayo uu tarmayo gobol aan tarmini ma jirto dadku waa kala badan yahay goboladu waa kala badan yihiin deegaamadu waa sheki kuma jiro laakiin waxa wey keebaa batay keebaa badan mid baa yaraaday mid baa madhay mid baa waxu kordheen midan waxba u kordhin mid baa goblan ahaa mid baan dhalaynin wax badan laisweydiiyaa cidan waxu kordhin ma jirto taa laisku waafaqsay waxaase muhiima saami qaybsi dhaba waxaa la heli karayaa oo keliya marka wadanka tirakoob uu ka dhaco tirakoob iyo diiwaangelinta codbixiyaashuna waa kala laba codbixiyaashu waa wixii 18 jir iyo wixii ka sarreeya unbaa la diiwaangeliya waa cidda xaq u leh codbixiso tirakoobna ilaa qofka xalay dhashay ayaa ku jira oo golaha waxa lagu qaybsanaya waxbaa lagu qaybsanaya waxa weeyaan gobolka intaasoo qof baa ku nool ilibistaedkiimise ka helaya ayaa laisweydiinaya kaasina horena inuuguma suuroobin iminkana anigu waxaan qabaa shaksiyan inaanay suuroobin.